madaxweynaha turkiga rajab dayib erdogan ayaa arbacadii sheegay in uu la kulmi karo hogaamiyaha kooxda taalibaan si uu gacan uga geysto xaqiijinta nabadda afghanistan dagaalyahanada taalibaan ayaa wax ka yar toddobaadkan gudihiisa qabsaday afar meelood oo meel caasimad goboleedyada dalkaasi turkiga ayaa waxaa afghanistan ka jooga ciidamo qayb ka ah nato waxaana ay booday inay xaqiijinayso amniga garoonka diyaaradaha ee kaabul marka ciidamada maraykanku ay ka baxaan dhammaadka bishan gudaha waddanka afghanistan wadahadallo ayaa u socda saraakiisha turkiga iyo maraykanka waxaana turkigu ay sheegeen in ay sugi doonaan amniga garoonka haddii shuruudaha diblomaasiyadeed iyo tamaaliyadeedba la buuxiyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xaaladda shacabka afghanistan runtii waa kuwa aad looga naxo ayuu yidhi madaxweynaha waddanka turkiga kaasoo wareysisiiyey telefishinka c n n waxaa xitaa laga yaabaa inaan soo dhoweeyo qofka hogaaminaya ayuu yidhi erdogan kadib markii uu ka hadlay dalladda ay wadaan saraakiisha turkiga ee wadahadallada lagula yeelanayo taalibaan erdogan ayaa bishii tagtay sheegay in turkigu ay wadahadallo la samayn doonaan taalibaan taasoo qayb ka ah hanaanka nabadda sababtuna waxa ay tahay haddii aynaan xaaladda aynaan u xakamayn si heer saraha suurtagal ma noqon doonto inaynu xaqiijino nabadda afghanistan ayaa uu yidhi madaxweynaha waddanka turkigu walaaca hadda taagan ee erdogan ayaa cabsida shacabka turkigu ay ka qabaan shacabka ka soo qaxaya waddanka afghanistan xilli taalibaan ay dhul badan ka qabsanayso dowladda turkiga ayaa hadda marti gelisay dad gaadhaya 3.5 milyan oo qaxoonti suuriyaana waana xilli dhaqaalaha turkigu hadda sii xumaanayo iyadoona mucaaradkuna ay eedeymo usoo jeedinayaan dowladda waddanka turkiga erdogan ayaa sheegay in xaaladda ay xakamaynayaan iyagoona sheegay inay derbi ka dhiseen xuduudda bari iyo koonfureed ee dalkaasi xiriirkoosa warwarka telefishinka star hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.